marka aad u baahan tahay inaad wax ka raadiso Google ama website-yada kale ee wax laga raadiyo, waxa macquul ah in waqti badan ay kugu qaadato kala doorashada natiijooyinka ka soo baxay xogbaaristaadii. Haddaba, si aad waqti kooban ugu hesho xogta aad baaraysay, haddiiba ay ku kaydsan tahay meel uun ka mid ah internetka, waxaa jira siyaabo loo isticmaalo oo kaa caawinaya inaad waqti yar ku xulato xogta aad dhab ahaan u rabtay ama su'aashaada jawaabteeda noqon karta. Waxaan soo qaadanaynaa dhowr qaab oo arrinta inaga saacideeya. Qodobka koowaad waa isticmaalidda quotation marks ama calaamadaha khaaska muujiya. Tusaale ahaan, waxa aad raadinaysay waxbarashada gabdhaha oo kale. Haddii aad si caadiya iskaga qorto, waxa ay natiijada raadintaadu keeni doontaa xog aad u badan oo aadan u baahnayn. Sida uu kuu muuqanaysa, waxa ay noqon doontaa natiijada raadintaadu ku dhawaad 50,000 ama ka badan, wayna kugu adkaan inaad mid waliba gaar u furto xogta intaa le'eg. Balse taa beddelkeeda, haddii aan isticmaalno quotation mark aan eegno sida ay wax noqdaan, waxaa inoo soo baxaya keliya 8,000 oo natiijo. Inaad 50,000 oo natiijo mid aad rabtay ka baarto iyo inaad 8,000 ka dhex raadiso, dabcan waxaa fudud inaad 8,000 ka dhex raadiso. Waana awoodda isticmaalka calaamadaha quotation mark oo si gaara mowduucyada uga hadlaya xogta aad raadinaysay kugu soo xulaya. Qodobka labaad ee aan soo qaadanayno waa isticmaalka negative keywords ama inaad xariiqda yar ee wax lagu kala saaro dhexgeliso xogta aad raadinayso. Tusaale ahaan, haddii aad raadinayso hees waddani ah, waxaad sidaan soo xusnayba inoo soo baxaya heeso badan oo ayna qaadeen fanaaniin kala duwan. Balse haddaan adeegsanno xariiqda kala saaridda oo aan raadinno hees waddani ah xariiq dalmaryare, waxaa inoo soo baxaya heesaha waddaniga ah ee fanaankaasi aynu xulnay. Wayna yar tahay inay inoo soo baxdo hees kale oo uu qaaday oo aan ahayn waddani. Qaabka saddexaad ee xirfadda xogbaarista aan soo qaadanayno waa isticmaalka erayga Ingiliishka ee or oo la micno ah ama, waxaana loo isticmaalaa inaan laba shay midkood xogtiisa helno ama labadaba aan xogtooda helno. Xogta koowaad waxaad gelinaysaa quotation markii aan kaga soo hadalnay qodobka koowaad, kadibna waxaad qoraysaa or, kadibna waxaad ku xijin doontaa xogta labaad ee aad raadinayso. Tusaale ahaan, waxaan soo qaadanaynaa labada erey ee Ingiliishka waterproof iyo water resistance. Waa laba isku micno dhow, kana sheekeynaya xogta la xiriirta iska caabinta biyaha, sida qalabka loo adeegsado ama farsamooyinka la xiriira. Kadib natiijada inoo soo baxdahay waxay ku koobnaan doontaa labada xog ee aan raadinay, xataa haddii ay jiraan xogo kale oo ka agdhow kuwa aan raadinay ayuunbaa natiijadooda arki doonaa. Qaabka afraad ee ugu dambeeya ee aan soo qaadanayno waa inaad website gaar ah xogtiisa dalbato, maadaama xogta Google ku soo saarayo uu ka soo ururinayo websites aad u badan oo dhammaan internetka ku jira. Waxaad xulan kartaa inuu kuu soo saaro website gaar ah xogtiisa, adigoo aan isagii aan booqanayn, aan xogta ka baarayn, balse Google u maraya si dhaqso kuugu soo baxdo natiijada xogta aad ka raadinaysay website-kaas. Tusaale ahaan, waxaad raadinaysaa xog la xiriirta cudurka coronavirus, waxaadna rabtaa keliya waxa uu ka qoray website-ka caafimaadka ee Medscape. Markaa waxaad qoraysaa coronavirus laba dhibcood www.medscape.com, kadib waxaa kuu soo baxaya xogta uu ka qoray oo keliya website-kaasi. Way jiraan qaabab kale oo badan, balse intaa ayaan ka soo qaadanaynaa. Haddii wax uun caawimaad ah aad ka heshay muuqaalkan, la wadaa qof kale oo aad filaysa inuu u baahan yahay. Mahadsanid.